marka hore horta waxa ugu salaamay salaad islaamka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka labaad shaqaalaha ee raadi muqdisho ayaan salaamayaa sii wadaagii gabarba waxaan u aragnaa amaka hadii aan nahay kurdi joogta anaa ku hadlayo magaca afleenka joogta soomaaliyeed doorashada soomaaliya way xakiran tahay weli waxaa la aragaa ma aragtay kasoo baxayaan arkaynaa waa gartay dhaliisha hadda idin muuqatay idinku oo aada arkaysaan maxaa ka mid a dhaliisha noo muuqata waxaa ka mid a doorashada waxa waaye kolay dheri dab saaran waaye waxaan u malaynaa dheri dab saaran haduu gaxmo fadiyo wasiir xaraabeeya ha la yidhi doorashada gurihii badan isla maamulaayo nimalka meeshare uu ka jiidayaa marka waxaana hori u arki jirna ma ahan meesha usocod kale meel aan fahmi karna ma ahan waxaa kaloo jirto dadka masaakiinta oo kale ama dadka maaragtay maadaama ay waxa tahay fordon difas beelaha yayarkaa waxaa muddaa in la xoogaya muddaa oo la qasbaayo oo maaragtay nin maqanay nin joogaba uu meesha kusoo baxaya ma garab haye markan doorashadan maaan maaragtay sida aan ka filaynay sida ay noqotay isma lahan marka haddii aan qurbi joogtana dhaliilo badan aan u jeedaynaa waa gartay maadaama guddiga xalinta khilaafaadka ay jiraan oo dhowr jeer ay fadhiisteen beelaha qaarkoodna la kulmeen cabashadoodana la xaliyey arrintaas miyaad u aragtaan inay xal u noqonayso beelaha qaar ee aad sheegteen wallaahi waxba uma aan aragno sababto guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka labada waxaan u malaynaa inay iswaafaqsanayn oo maaragtay ay marwalba iskhilaafayaan waxyaala iskasoo kala horjeeda inay soo dirayaan aan u aragnaa ma garatay haye marka waxaan jeclaa lahayn oo maaragtay aan ku rajaweynahay waddankii aan kusoo laabano ama waddankii aan wax ka qabano ama aan wax u qabano guddigii khilaafaadka iyo guddigii doorashooyinka in laiswaafajiyo maaragtay hal dhinac u wada shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan jeclaan lahayn in ayakana laisku geeyo hal dhinac u wada shaqeeyaan waxaa moodaa hoggaankii sare oo waddanka inuu kala socdo qolana ay ku taagan tahay meeshii ku socdeen qolana ay ku taagan tahay meeshii ayaka rabaan marka waxaan jeclaan lahayn taas guddigii khilaafaadka iyo guddigii doorashooyinka dadka indeedgaradka soomaaliya joogo owl dhaqmeedyada oo khayaarada waddanka joogta arrintaas inay wax ka qabtaan ay xaliyaan ayaan jeclaan lahayn ma garab waa gartay marka idinku maxaa hadda talooyin ah usoo jeedinaysaan hay-adaha dowladda iyo shacabkaba si arrintana aada sheegteen habka doorashada ee u socoto loo hagaajiyo dhaliilaha aad tilmaamaysaana si wax looga qabto wallaahi aniga hadda waxaan dhihi lahay doorashada qaabkay usocotoodanaa qaldan in la joojiyo nin walba ninka uu rabo soo saaray meel walba maamul goboleedeed qoladee wadatay jeefka ku wadataa qoladii kale iska tuurtay waxyaalaha yeeray oo dhanna loowada maqlaysaan waa la wada arkayaa iyo qaabkay u socoto waxaan aniga dhihi lahay doorashada qaabkii hadda ku socoto maaha in qaabka loo jeeyo soomaaliya wallaahi meesha aan maanta ka jirayna maana meel kasii xun kusii socotaa ma garan haye marka waxaan dhihi lahayn doorashada tartiib hala tartiibiyo baasha dhulkaa loo dhigo gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa waxaan dhihi lahaa marka hala tartiibiyo oo qaabka wax ku socdaan wax laga bedelo oo hala xishoodo ma garan bal ka waran kaalinta ay qaateen beesha caalamka iyo ururada soomaaliya taageera kaalinta ay doorashada ka qaateen bal ka waran wallaahi taas waa midda ugu daran midda ugu daran waaye waxaan anaka aragnaa aan u jeednaa in ma aragtay maamul goboleedyada ay qof walba qof waraba uu soo saaranayo beesha caalamkana waxaan u jeednaa inay qolo gaara la safan tahay oo nin walba ninka uu rabo uu soo saaraayo ilaahay kumada raayo dowladaha xataa oo carabta ama afrikaanta ay wataan qofba qof ay wadato ay soo saaranayso meesha marka waxaa moodaa inay gacmo badan iskula jiraan waxaas oo dhan aan u jeednaa maadaama anaka aan qurbihii aan joogno aan maaragtay aan arkayno waxa maaragtay meesha ka socda ma garan haye marka waxaan dhihi lahaa beesha caalamkana waxba ma gasho wadamadan dariska iyo wadamada carabtaana waxba nooma galaan waxaan ayihii soomaaliya waxaan dhihi lahaa inaan anaka ka tashano ciddii wax taraysana meeshaas la geeyo ciddii aan wax taray nin joogad kale wadato ama nin beel caalam wadato waxba naguma taro ninay soomaaliya wadataa maanfacaya marka waxaan aniga dhihi lahaa arrinkaas guddiga doorashooyinka ha ka fiirsadaan waxaan maaragtay
waatahay marka maxaa la gudboon shacabka soomaaliyeed marka wallaahi shacabka soomaaliyeed waxaa la gudboon arrinta siday ka dhigayaan inay iskugu soo baxaan qabiiladu waa iskugu soo baxaan qabiilada iskugu soo baxaan ninjeclaysha iskugu soo baxaan maanta ma taagno waxay taagan tahay maanta inay isku soo baxaan ilaahay baryaan ay dhahaan ciddii maaragtay soomaaliuhu ilaaha noo soo saaro qofkii wax taraayo oo waddanka waxkaba karana ay maaragtay taageeraan kii aan wax tarayno ama dowlishu soo wadata ama nin wadatana maaragtay kuma dahalaadaan midaasaan ayagu ku boorin lahaa shacabka soomaaliyeed sababto waxaa dhisaayo waa waxay ayaka leeyihiin waa wax dunya ayaka wax loogu qabanayo ama waa wax dunya ayaka wax loogu dhimaayo ma garad haye marka soomaaliya niyow xaaladaasi ku sugan tahay intaasaan aragnaa waddanka rajabadeeda dadka ugu soo jirtay laakiin maxaa moodaa wixii inaan maaragtay dadka canuurtooda gadaal u laqaayaan ma garad haye marka xaaladeena waa saas waxaan kaloo dhihi lahay oo maaragtay aan diwaanidu soo jeedi lahay nimanka mufarixiinta inay maaragtay qaabka wax loo wado ama ayaka naftigooda ay ku dulleeyihiin inay wax ka bedelaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadiina ugu madax dheer waayo meesha oo hoosha wadato inay ayaka isfahmaan inay ayaka isfahmaan ee soomaaliya maanta ay badbaadiyaan taasaan ku boorin lahay.